su'aasha afartan iyo sideed waxay leedahay qof gaalnimo ma muujisan karaa si uu kumaan kum oo muslimiin ah u badbaadiyo mise lama ogola mas'aladaasi waxaa jiray xalaqaad badan oon kaga hadlay waa hore kulanka shibli ee soomaali channel la dhihi jiray ramadaan shan lix xalaqa inay ahaayeen mas'aladani waa masaa'ilul ikraah bay culimmada qaarkood geliyaan qaarna masaa'ilul daruura iyo taqiyaday geliyaan masaa'ilul ikraaha marka la gelinayo iyo inuu qasban yahay qofkii ay bannaan tahay waa nooca ikraaha ay ku magacaabaan alikraahi aladabi qof isaga wax ku dhacaya ma aha qofkanaa la dilayaa waalidkaabaa la dilayaa walaalkaabaa la dilayaa ama waxaa weyn loo geysanayaa waxaan haddaadan samaynin marka la yidhaahdo bay culimmada fuqahada intooda badan ay qabaan baabul ikraah wey ragga mutaakhiriinta ah ee dambe iyo qaar xilligan raggii culimmada qarnigana baa ikraah alikraahu aladabi ku magacaabay rag badanna markay ka hadlayaan xaafid ibnu xasmi iyo rag lamida raxmatullaahi calayhim jamiican way caddaynayaan oo qof kastoo muslim oo wax la yeelayo oo inaad samaysan maahane dhib la gaadhsiinayo waa baabul ikraah bay dhaheen adiguna kugu dhacaya qasab maaha hadday noqon weydana baabul ikraah geli weydana baabu taqiya iyo daruuraadkay gelaysaa marka asal ahaan haddii la xaqiijiyo iyo dhanni qaaliba noqotahay way bannaan tahay arrintaas in la sameeyo.